waa mid ka mid ah dhuumaha waaweyn ee biyaha keena magaalada Barbara oo shaqeynayay 30 sano ee u dambeeyay kaasoo biyaha ka soo jeeda masaafo dhan ilaa 28 km gaar ahaan deegaanka Faradeero oo dhinaca koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Barbara. Waqtigan maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Barbara ayaa ku hawlanaa maraanu booqanay deegaanka Faradeero gaar ahaan meel ay burbur iyo dhibaato ay ka soo gaadhay beebkaasi ama xawiiska biyaha keena magaalada Barbara. Muddooyinkii u dambeeyay ay la tacaalayeen shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha ee Barbara. Halkani waa deegaanka u dhaxaysa Faradeero iyo Barbara, waxana ay shaqaalaha wakaaladda biyaha Barbara ay ku hawlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen goobaha uu ka qarxay beebkaasi oo mood noqday ama badildilaacay kadib markii uu muddo dheer u halkaasi ku jiray. Maryaha wakaaladda biyaha ee Barbara Salaban Cabdiraxmaan Luuli ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay ku hawlanaan doonaan beebkaasi. Maanta goobtan aanu joognay aad noogu soo booqatay waxaan u joognaa inaanu qabanno oon dayactir ku sameyno beebkan. Insha allahu tacaala shaqadiisu ay bilaabmi doonto maalinta berritoola. Maanta xaaladda guud waa caadi, wax waliba biyo u socdaan. Waxaynu u nimiyeynu maanta shaqadan aanu u soconaa ay tahay inaan u sii diyaar garowno berritoola sidii beebkan inta moodka ama dhimatay ama biyaha sii deynaysa aynu uga saari lahayn. Maanta waxaan u diyaarinaynaa godkan si berritoola looga shaqeeyo. Fursadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa aynu maanta aad nagu soo booqatay Mukhtaar inaanu dadka ku wacyigelinno oo aan u sheegno maalinta berritoola insha allahu inta ka horreysa. Caawa ilaa berritoola subaxa biyo caadi bay u socon doonaan, sidoo caadiga ahayd bay u socon doonaan. Intaa ka horreysana inay sii dhaansadaan kaydadkooda, kii foosta haystaa inuu sii dhaansado, kii maxaa la yidhaahdaa shirkaan haystaa inuu sii dhaansado, kii taanga haystaa inuu dhaansado. Bulshada reer Berbera had iyo jeer shaqadan oo kale waa shaqo joogtaa oo mar walbaanu la kulanno. Sidaad la wada socotaan ayaad arki doontaan sawirada, aad ka arki doontaan beebkan magaalada soo galaa wuxuu shaqaynayaa muddo ugu yaraan 50 sannadooda, 50-kaas sannadood iyo saayidka uu shaqaynayo. Meeshu waa xeeb, beebkuna waa bir, wuu daxalaystaa. Kolba waxaa laga dhex saaraa oo laga qabtaa shaqada inta xumaatay, waayo biyo magaalada dima soo gaarayaan haddii aan kolba inta xumaata laga saarin. Biyihii waxay ku lumayaan dhexda. Fursadda waxaa kaloo aanu iyadan uga faa'iidaysanaa waqtiyadan oo kale xilliga qaboobaha inaanu wixii beebka ka xun aanu ka shaqayno. Inta qaboobaha ee dadku saacad ka maarmi karaan, ay laba ka maarmi karaan, ay shan ka maarmi karaan, laakiin waqtiga xagaaga saacad iyo laba iyo saddex toona ma damin karno oo kama shaqayn karno beebkan. Sidaa daraaddeed insha allahu tacaala kulankeena labaad berritoola noqon doonaa shaqadu si rasmi u bilaabmaysaa. Waxaanu rajaynaynaa 8 saacadood inay 8 saacadood soo socda oo ka bilaabmi doona 6 subaxnimo ilaa iyo 2 maalinnimo haddii allah uu dili qadaray, inaan ku shaqayn doono shaqadan oo ay si rasmi u bilaabmi doonto, magaaladana ay biyo ka maqnaan doonaan insha allahu tacaala. Berritoola oo dhan 12 saacadood ilaa intay magaalada ku gaarayaan 12 saacadood baan rajaynaynaa inay ka maqnaadaan. Waxaanu booqanay ku dhawaad 12 goobood oo beebkaasi inta aanu soo gaarin magaalada uu ka dilaacay amaba uu ka qarxay, kaasoo ay gacanta ku hayaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha ee Barbara. Qaarkood biyuhu way iska durdurayaan oo way iska soconayaan, xoolaha ayaa ugaadha ayaa ka cabaya. Waa meelaha ugu waaweyn 10-kan, in ku dhow 10 meelood oo aynu rabno berritoola insha allahu inaynu wixii mooda ama jajaba aynu ka dhex saarno. Beebka halkaa yaalle cusubna inaynu gelinaa baynu rabnaa. Goob kasta oo biyo ka baxayaan, dee waad aragtaa saacaddii waxaa laga yaabaa biyaha ka baxaya dee inay 200 foosta noqon karaan marka la eego maalintii, oo saacaddiiba dhowr waxaan ka yarayn baan odhan karaa 30 foosta ka baxaya qiyaastii goobtan oo keliyata markaad eegto. Dee waxaa ililada rogay dooxa ku dhacayaaba waa biyihii aynu soo saarnay mashiimadu garaacayeen. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta xagaaga inuu ka faa'iidaysano mar labaad. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay ku hawlanaayeen beebabka dhex mara gudaha magaalada Barbara, waxaanay ku guuleystay wakaaladda biyuhu inay beddelaan dhammaanba beebabkii dhex maraayey magaalada ee xaafadaha biyaha u kala qaadayey. Kani waxa uu ka mid yahay beebabka ugu muhiimsan ee magaalada waraabiya. Maalinta berriya biyaha ayaa ka maqnaan doona sida ay sheegeen maamulka wakaaladdu bulshada ku dhaqan magaalada Barbara. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Barbara.